طبعا لقيت نقيت اللي بعد وركي وعلى نعد المنسيات والله بيت وانكي أكتوبر ولا بعد تنا بعدني اللي بوأربعة دواش أنا قيمة هذي بركوين كي بكركي إن هذا وركي وجود مية كم تي في يولي بورك درس هذا علم بارس تاع حاجة وجود مية تطلع يرى الصوماليات هي كم من نقضي كوا كجريو ذي حبتة وده حيسو وده ماذا كريك هي ذلك تركي حبتة صبري وجود مية أيضا النقطة هي من حاليسة كدي مركي اللي وجادي إن عدم ماذا كريكو أي مرة بضدك أي تبي قصة بوشكريان تبي قصة عداديان لأن عبدوين تا جيران لبعضنا يلا وقف الصومالي أو بدن طمر أي القصة ورا يعني كل إنتان حبتة كريك كدي مركي أي دينير أي صرناين أي هالكاس كل عضي ما يدك كله هلا أي وحاسد وكل كشر أي ليدي ويلن يرى وده سلوك قياس شنيت من تر ينن ويله دون تقلب إنتي وحا لسعودي بالمهاجرين اي سوق جيران صومالي اجانبي وحاينا كسوبخداي دلك تركيا غارحان قبلك اسير وحاينا كسي جيدي غريك halkaas ay doonayeen inay ka sii qortaan wadamada reer galbeedka jaliyada soomaalida greek ga ayaa xaqiijisay kursi horeysay in ay dadadaasi ahayd mid aan fool markii ay doonta sidii muhaajiriinta u soo dhawaatay xeebta greek ga ayay ragii ka boodeen oo isku tuureen badda si ay bariga u tagaan waxaana ku soo haray gabdhaha oo kaliya intii saarnaydna hal dhinac ayay u bateen taasoo sababtay in culayska doonta oo dhinac u bato sidaasna ay ku qalibanto ayuu yiri Cabdiraxmaan Cali Haaji oo soonkor loo yaqaan oo ka mid ah xubnaha jaaliyada Soomaalida Greek oo isagu raisisiyay laanta Soomaaliga ee BBC hadaba si kastaba ha noqoto arintan ayaa noqonaysa sabab dar aad u weyn ayuu dadka Soomaaliyeed in badan looga digay bariyaha ugu dambeeyo dhan in ay ku safraan taas ehelada iyo qaraabada waxaa la eegaya xiriirka kala dhaxaya qofka dhintay waxaan la doonayaa qof aad ugu dhow qofka dhintay ayaa la yiri si loo helo markaas shuruudaha qaraabada dadka qaar aan wadan dokumentiyada rasmiga ah ee halkaas soo gaaray waxaa la weydiistay in laga qaado dheecaanka sidaha DNA ayuu sii raaciyay si kastaba noqotee Soomaalida ayaa in badan waxay ku leenayeen badaha waxaana soo gaaray dhibaatooyin aad u xoogan ayadoo mar walba Soomaalidu ay qaadanaan soo xalisa aad u waaweyn ayadoo wadanka ay soo kabasho weyn ka jirto dhawaan la sheegay in hadii wadanka shaqooyin laga abuurayo ee fiicanta sodonka dal ee gashanburta NATO Afrika 10 kamid ayaa soo bandhigi doona quwadooda hubka nuqliyarka ah ee qaarkood ay haystaan iyo sidoo kale diyaarada dagaal taasoo xalista cidka ku sii shareereysa hardanka iyo loolanka u dhaxaya wadamada quwada sidaas waxa ku dhawaaqay xogiyaha guud ee gashanburta NATO oo soo qeyl ka dhigtay in arrintan ay soo jireen ahayd isla markaana uu ku timid rootiin wuxuu ugu yeeray steadfast noon oo uu sheegay inuu markaasi bandhigga duhurnimada ayuu ka digay inaysan loo qaadan dagaal culus ay ku dhaw ku hateen dhinaca nuqliyarka laakiin banaan baxa hubka nuqliyarka 14 dal ee NATO kamida oo qaarkood hubka nuqliyarka haysta ayuu ku tilmaamay inay tahay in ay xaqiijiyaan ururka the Northern Atlantic Treaty Organization NATO loo gaabiyo inay isku kala bixiyaan ilaa 10 kilometer oo dhulka ay wadaagaan iyaga iyo Russia arinta ayaa laga baqayaa inay dirto ayaa leh calaamad aad u xun wuxuu yiri hadii aanu anagu hadirto anagu og ayuu halista iyo qadiyada ka taagan badda iyo gaarka dhulkaasi aanu joojino waxay u ekaanaysaa ayuu yiri inaan baqanay sidaa daraaddeedna waan sii wadi doonaa ayuu ku yiri qabqabadanada dhinaca hubka nugu yarkay soo saaristooda banaanka la soo dhigayo ayuu ku yiri shir jiraad uu ku qabtay magaalada Brussels ee dalka Belgium isagoo sii wadi hadalkiisa ayuu sheegay in habdhaqanka oo dhan uu yahay in laga fogaado isku dhac wuxuu yiri ciidanka oo dhan waxay qabaan amar ah hadday arkaan isku dhac ka imaanaya ama kasoo jiijila dhinaca wadanka ayuu yiri ruushka ka fogaada laakiin haddii aad halis aragtaan dabcan waxaad haysataan jawaabo inaad bixisaan arintan ayaa noqonaysa halistii ugu weynayd ee soo food saarta ayaa leh dunida ayadoo oo marmar ka damaysay si badan ayaan waxyaalaha muujinaya in maalmihii adkahay adduunka uu bilowday haweenayda dadka sodon iyo shanaadka meelahaas ku jirta oo ku nool magaalo ku taala gobolka waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria oo la yiraahdo Katsina ayaa waxa ay noqotay inay tahay haweenada ugu dhalmada badan carruurta ee dunida maanta la ogeeyay haweenadan ayaa laba jeer ilmo mataan ah dhashay kadibna waxay ilmo dhashay 9 jeer markiiba mid kali ah waxaana ay haatan umushay shan isku mar taasoo tirada guud ee ilmaha ay dhashay ka dhigaysa 18 marka ay dhashay laba jeer mataan 4 iyo marka ay dhashay markaasi 9 jeer oo mid mid ah oo dabcan halkaasi ay noqonayso 13 shan caruur oo isku barbar dhashay 18 ayay iyada 35 jeer haysata maray BBC sida kala hadashay dhalmada ilmaheeda gaar ahaan shanta ilmood ee ugu dambeeyay waxay sheegtay inaysan jirin wax isbeddel ah oo ay dareentay ama ay filaysay inay umuli doonto wax ka badan hal cunug waxaana intaa ku dartay inaysan u tegin dhaqtar weligeed inta ilmaha uurka ku sito sidaa daraaddeedna ay guriga ugu dhaliyaan umulisooyin kadibna markii ay umusho la geeyo cisbitaalka guud ee Fatwa si loo hubiyo caafimaadkeeda iyo kan ilmaha yar si kastaba ha noqotee haajira oo haweenada xaas oo guriga uun iska joogta oo aan shaqo iyo ganacsi toona samaynin ayaa waxay sheegtay inaanay jirin wax ay samayso oo gaar ah oo ay caruur badan sidaasi ku dhasho waxay tiri waa awoodda EP ma cuno wax gaar ah
oo keenaya inaan dhalo ilmo mana jiraan taas dabcan waa gabadh muslimada gabadhana haweenada ayaa ka codsatay dawladda iyo dadka kaleba inay caawiyaan sidii ay caruurtan badan ay dhashay ay u kori lahayd iyadoo caruurtooda irta sagbad ah oo isdhinac yaala ayaa dan dhigta la soo saaray sawirka ay soo saartay markaasii warbaahinta BBC da qaybta afka Nigeria ku hadasha ayaa waxa ay sheegtay in saygeeda oo ah aabaha dhalay caruurta Shucayb Cumar ayaa BBC da u sheegay in laba ka mid ah caruurtan shanta ah ee hal mar wada dhashay ay dhinteen maalin kadib dhalashadooda laakiin saddexda soo hartay ay weli nool yihiin balse la geeyey cusbitaalka guud ee dowladda xilli dhexeba la yidhi ee ku yaala magaalada Katsina si ay hooyada ugu daryeesho si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay in cusbitaalka guud ee magaaladaasi ka tirsan gobolka Katsina ee leedahay fatwa aysan jirin dhalo lagu rido dhallaanka dhiciska ah ama si kursimadooda yartahay sida daraaddeedna aysan awoodin inay xurumaha kale ay geeyaan maadaama laga rabo lacag oo ay yihiin meelaha private bari ugu dambeeyay waxa soo badanaya caruuraha darwadarta ugu dhalanaya halbeegyo dhinaca qiyaasta oo soo baxay bari ugu dambeeyay oo dhanaya sheegay in waddanka Nigeria uu ka hormari doono wadamada qaar kood ka ahaan kuwa dadka badan marka la gaaro sanadka 2050 hagaag wararka waxaa lana cadna sida washina qiimaha leh tribeelka wararka fariin kama qadna ganka gandhin wareed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna sheegay in jaamacadda UPS uu ka qaatay shahaadada culunta sare ee PhD madaxweynaha ayaa bartiisa gaarka ah Facebook ga wuxuu soo dhigay isagoo oo ay la hadlayaan khubaradii ugu dambeeyay gudoonsiinta shahaadada isla markaana kala qayb qaadanaya dabaldeggiisa ku aadan iyo inay ku dhawaaqo in uu noqday markaasii hanaanka sare ee waxbarashada ee doctorate madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee haysta shahaadada PhD-da ee waddanka Soomaaliya hoggaamiye ka soo dhameeyay intii uu jagada madaxweynaha ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay shahaadada sare ee culuumta nabadda maamulka iyo horumarka ayaa tilmaamay in dadaalka dawladdu ku bixiso hirgelinta waxbarasho tayo leh iyo fududeynta adeegyada la xiriira waxbarashada aasaasiga ah madaxweynaha ayaa xusay go'aanka dawladda ee ku aadan in ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabisay dugsiyada sare laga dhaafo lacagta qaadashada shahaadada iyadoo oo miisaaniyadda dawladda laga maalgelinayo xaqiijinta xuquuqda aasaasiga ah ee xaq u leeyihiin ubadka Soomaaliyeed Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u mahadceliyay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda nabadda ee qaramada midoobay waxaana ku bogaadiyeen kobaca ay sameeyeen jaamacadda gudaha wuxuuna kula dardaarmay inay waxbarashada heerka sare ay la kaashadaan dhigooda kaga horeeya caalamka isagoo sheegay inay Soomaaliya noqon karto iyadoo mid muhiimaddaasi leh dhowaan ayay jaamacadda UPS sheegtay inay xarun ka furan doonto gudaha Soomaaliya hoggaamiyeyaasha dalalka Kenya iyo Ethiopia waa doctors iyaguna PhD bay haystaan markaa madaxweynaha markan waa inaga bareejiyay arintaasi inagana maanta kadib madaxweynaha wuxuu noqon doonaa titlekiisa ama lagu wici doonaa madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa shahaadada sare ee doctorate PhD da waqtay waan ahan baryarana dabcan madaxweynahaana wax kasta wanaag ah uu soo kordhay isaga wax wadanka uu soo kordhay waayo madaxweynuhu qof iska caadi ah dadka maaha waa hoggaamiyaha dalka wax kasta oo ka khaldamaan waxaad ogaataan dalka inuu ka khaldamay wax kasta oo in u sheegno oo dhaliilana waxaad ogaataan inay yihiin kuwa akhlaaqiyaadka iyo runtii raacsan in habka hagaajinta dawladnimada ee aan ahayn wax ku wiirsi mucaaradad ama aflagaad torri waa mannu waxyaalaha soo dhan hadal kasta iyo warbixin kasta oo ina sameyno waa inay xaqiiqda ku fadhidaa laakiin sida macnaheedu maaha in madaxweynaha iyo dawladda wixii hagaaga iyadana aan la sheegin wixii hagaaga dawladdeenna waa dawladdeenni wixii ka xumaada inagoona ma inaga xumaaday sida daraaddeed cidda mas-uuliyadeeda leh waa kula xisaabtamana wixii inoo hagaagana waa sheegayna markay noqoto dal shisheeye iyo dalkeennana garayga daraba dalkeenna la safarana saa waa inaad ogaataan ee dabashana qiimaha leh wararka waxaa la dhigay andar sida qaybta saddexaad qaybtay